شركة سمغاس او غيبكا بانيقا عروضة هوتيل قولي دي مغالة دي هرغيسا اي واحي بلشدة اصو بردكتي اديغي عصب واي قوطة لغشي معاميشي دا سمغاس دو كلا واحي سميسي قيمة دي ميس وين بشرح بادان اوديد وسيركا اريماه قدها سمالان مداني محمد كاهين احمد اي شركة سمغاس واحا وكوبوغا دي سيدا هوفن اي شركة سي مركستي ايو اديكتو بلشدة ادي ادو ماتنتي waxaanu baahanahay inaan aad u ogaano dadkeenana aynu u sheegno inaan dadkeenana u sheegno waxa ugu weyn ee qiimaha ugu badan ee la ilaaliyo waxa weeye waa deegaanka qalabadan cusubina waxay wax ka tarayaan in deegaanka ilaaliyaan waxaanu baahanahay marka ilaayeen bika waxa ku jirtay magaalooyinka ya bableysha keenana qayb ka fara badan waxay joogtaa baadiyaha deegaanada miyiga jooga qoladeena magaaladuna waxaynu ku noolahay waa dadka miyiga deegaanada miyiga jooga xoolaynu dhoofinaa miyiga inoo joogaan daaqayo cunaan miyigu maxaan ku dhahdaa ayay ku yaallaa harago waxaa ku yaalla xoolaheena laga keenaa marka waxaynu baahanahay sistamyadan inaa korisaano la helo wax dadka deegaanka miyiga jooga ay xaabada kaga maarmaan idinkana aad iyo aad baan idin hambalyeynaynaa dadkana inaa la socotaan waxa ugu badan aynu ku isticmaalana ay tahay inaynu deegaankeenna aynu ilaalino aad iyo aad baan mahadsantiin istuudiyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta sare ee shirkadda somgas waxayna yidhaahdeen bismillahi raxmaan raxiim allahuma sali calaa sayidina maxamed dhammaan macaamiisha somgas waxaan leenahay ramadaan mubaarak wasiir waxaan kugu soo dhoweynaynaa mid ka mid ah shirkadaha telesom group somgas oo dhammaan gobollada somalilan ilaa sacaanood ilaa iyo maxaan ku nahay saylac aan ku leenahay dhammaan xarumaha samgaas waxaanu ka shaqaynaa arrimaha deegaanka caawa waxaanu doonaynaa inaanu aanu maxaan ku nahday aanu kula socodsiino aanu ku tusno qalabkan oo casriya oo aanu ugu talagalay haddii matalan ay haanto ay liigto waa qalab badbaadaa haddii matalan ay haanto hadday liigto ama maxaan ku nahay emergency u yimaado halkii qofku haanta ka xidhayay inaas xidhaysa markaa waxay leedahay saacad bay sheegaysaa heerka ay gaasto ay kuu marayso ayuu sheegayaa waxa kale ugu weyna uu qabanaya waxa weeyaan haddii uu liig dhaco halkii adu aad haanta ka xidhi lahayd isagaas xidhaya markaa qalabkan wuxuu ku shaqaynaya waa safety dacwo fara baan kugu soo dhaweynaa wasiir baarakallahu fiik kusoo dhawow samgaas bismillaah carwadan bisha ramadaan ee barakaysan waxaan kaga qayb qaadanaynaa carwadan ballaadhan ee hotel guuleed discount aad u ballaadhan oon samaynay boqolkiiba 40 discount baan samaynay markii hore waxaanu siin jirnay haamahan iyo setkan dhammayska tiro le waxaan siin jirnay $120 iminka waxaan siinaynaa $80 qaarkood waxaan siinaynaa $70 $80 inta u dhaxaysa markaa waxaan haynaa qalabo aad u kala duwan oo fara badan oo ah maxaa la yidhahdaa haantii yarayd ee 6kg ahayd oo ah halkii markii hore 240 ahayd iminka $30 ah wax kaloon haynaa alaab fara badan wax kaloo aanu haynaa sidoo kale safety regulator baa leedhaa oo iska jaraya gaasta markaa ay gaasta maxaa la yidhahdaa liig iyo waxa ay keento gaastii jaraya oo maxaa la yidhahdaa iska xidhaya waxaanu idiin haynaa qiimo dhibista aadka u ballaadhan waxaanu leenahay bulshada somalilan kusoo dhawaada waxaanay ka heli karaan dhammaan gobollada somalilan oo dhan waxaa kaloo ka heli karaan hargeysa xafiisyada xafiis kastoo ay samgaas leedahayna way ka helayaan qiimo dhimistuna meel walba ka socotaa carwadanna waxaan leenahay kusoo dhawaada oo qiimo dhimistan ka faa'iidaysta insha allah 20-ka cishe ramadaan ka haray bismillah